xaaladda nagu ma adkeeyo xaalad adag buuq badanaa ka dhacay marka een xaalad adag abwaanadi waxaan jeclahay inay waxaan isan dareemay in abwaanada qisadaas ku dhacday sax aan dareemay aniga igu ma dhicin waa gartay marka abwaanadu waatay abwaan naciimo qorne naciimo qorne sidaas inay ku dhacday dareemay macnaha sababtoo ah qaabkay macnaha ereyada u sameysay inaba caadi ahayn heestaayd ma ku dhigti marka heestaas aanu isoo gaartay ee dhinaca qamarayna iiga imaaday laxanka uu ila jeclaaday maadaama heesaha haftoonka ku heesay aqaanaani uu ila jeclaaday marka ayadana u mahadcelina asagana u mahadcelinaya walaalkii saami intaasaa heeska isoo gaarsiiyey ayaama badan waxaa jirta murama adag oo heestan ka dhalatay haddii ee tahay naciimo qorana heesteeda waxaa jirta in laydhahay milyuun heesta ee kow aanu lama jeclaanin ama uma dhiiban inaad tiri abwaanada si kaleeta ay kusoo gaartay waana la hadlay milyuun inaysan heesa soo bixin aa ka codsada ma jirtaa marka wadahadalay oo adayani ayada manama dhex marin ani iyada hadal weli intay ila soo hadashay heeskasi jooji may dhihin taleefon iga soo wicin social media ina kala soo hadlin ani heeska kami soomka markay aragtay waxay dhahday saam dar maqlay macnaa heeska marka ofishaalka soo baxa ani maqlay in heeskan muran uu ka taagan yahay dadka ma arkin facebooka saas ugu mashquulana ma ihi ani marka dadaa iisoo macnaha dadka ma taqaano laisoo sheer gareeye waa arkay laakiin ani iyada ilaa hadda hadal ismaan dhaafsan ay ugu dhahday heeskaasi jooji waa gartay waaya xaalad adag iyo markaan leh milyumaanka ardida xaqiiqnaga baahan iday